waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay tahay sababta uu muhiim u yahay inaan fahanno ganacsiga, inaan barano ganacsiga qarniga maanta lagu jiro. Saad ogtihiin waxaa lagu jiraa qarni la yiraahdo qarnigii 21-aad, isla markaana ah qarnigii isgaarsiinta fudud ama tiknoolajiyada. Inta badanna marka laga hadlayo ganacsiga, dadkeena waxaad moodaa inaan aad u dambeyno ganacsiga, waliba gaar ahaan ganacsiga casriga ah marka laga hadlayo. Sidaa darteed waxaan rabaa insha allah in aan ku falanqeeyo caawa sababta maxay tahay uu muhiim noogu yahay inaan fahano aan barano waliba ganacsiga, gaar ahaan ganacsiga casriga ah ee loo yaqaano digital business. Waxaan ugu dambeyn qaybta ugu dambeysa idin siin doonaa talooyin ku saabsan qofka doonaya inuu barto ama uu soo dhexgalo dunida casriga ah ee digital world, siyaabaha uga faa'iideysan karo insha allah haddii la idmo. Haddii su-aal aad qabtaan, qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Sidaad ogtihiin daawadayaal, janaalkayga YouTube-ka aan ku leeyahay, page-ka aan Facebook-ka ku leeyahay, iyo sidoo kale barta aan ku leeyahay podcast-ka, intaba waxaan kaga hadlaa sida ugu wanaagsan ee qofka bini-aadamka uu ku noqon karo qof bini-aadam ah ee tarbiyeysan, carbiyeysan, ee isyaqaano, naftiisa hormariyo, wax tar leh, tayo leh, wax soo saar leh, hal abuur leh, dhaxalgal leh, isla markaana qof dhaxal ka taga inaad noqotid. Waad dhimanaysaa maalin ayaa waxaad dhimin doontaa, maxay geerida maalin baad dhimin doontaa, mana ah wax laga baxsado, qof kasta maalin buu dhimin doonaa. Geerida ka horse qofka bini-aadamka ah marka uu dhasho iyo marka uu dhimanayo waa bridge-ka labadiisa dhinac inta u dhaxeyso. Bridge-kaasi oo ah qofka markuu dhasho iyo qofka markuu dhimanayo, bridge-ka u dhaxeeyo waa waxaad adiga samaysato, sida adiga aad ku talagashay ayaadna noqonaysaa. Bridge-ka inta aad joogtid weeyaan dunida, ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay adduunka waxa lagu keenay waad ogtahay, waxaad tahay qof bini-aadama, addoon ilaahay leeyahay, la xisaabtami doona, mas-uuliyadna loo dhiibay. Xisaabtaasina way kuu dambeysaa. Laakiin inta adduunka aad ku nooleed, laga soo bilaaba dhalashadaadii, the birthday and the death day, iyo maalintaad dhimanayso, waxa adiga aad qorsheysato ee aad adiga go'aansato ayaad noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdaa from the birthday to the death day, waxa u dhexeeyo labadaasi waxa u dhexeeyo choice ayaa ku jiro. Choice-kaasi waxaa la yidhaahdaa doorasho waxaad adigu noqon lahayd. Haddii aad darbijiif noqon lahayd, doorashada aday ku jirtaa. Haddii aad noqon lahayd qof horumar leh, qof wax soo saar leh, qof karti leh, qof cilmi leh, qof maxay hada garaad leh, qof caqli badan, qof maxay hada lagu tashan karo, qof bini-aadam ah macquul ah, haddii aad adiga go'aansato inaad noqotid waad noqonay. Haddii aad go'aansato inaad noqotid qof just dhan raac ah, xalwa wax u keentay, okay haye, qadra wax u keentay, okay haye, axmeda wax u keenay, okay haye, dhan raac iska noqotid, ugu dambeyna waxaad u dambeynaysaa halaha go'aankiisii ama joyskiisii qasaari aad noqonaysaa, fursadana ma kuu soo laabanayso. Maanta waa 15-ka bisha 10-aad ee Oktoobar 2023, waa maalin axad ah, lagama yaabo inay maalinta dib dambe u soo noqoto. Maalinta maanta ah ee kusoo martay lagama yaabo inay dib kugu soo noqoto. Sida aad uga faa'iideysato maalinta kasta ee maalin kasta kusoo marto, sida aad uga faa'iideysato ayay ku xiran tahay qiimaha qof ahaantaada iyo waxa tahay. Haddaba marka aan ku laabto marka mawduuca aan caawa ka hadlaayo ama maanta aan rabay inaan ka hadlo, adiga waxa laga yaabaa inaad habeenku tahay, wuxuu yahay mawduucaasi ganacsi. Waay ganacsi maxaan ugu baahanahay maanta? Ganacsi maxaan ugu baahanahay? Waxaa jira daraasaad badan oo la sameeyey, daafaha caalamka laga sameeyey, daraasaad laga sameeyey ee jaamacad Mareykan ku taala oo muddo soconayay, wuxuu leeyahay waxaa la ogaaday
wadamada horumaray, wadamada dadka ay ku nool yihiin nolosha de loo yaqaano the five pillars of life loo yaqaano saacadada nolosha loo yaqaano si kastaba aad u garatid dadka ku nool waa dadka aaminsan ganacsiga laashan aaminsan inay yihiin dad entrepreneur ah wax soo saaran kara oo wax soo saar leh ee aysan cidna wax ka sugin wadamada kale waxay u badan yihiin wadamadaha dadka ka sugo wax kale cid ka kale ka sugo ama hay'ad ka sugan ama ka sugan dowlad ka sugan ama qabiil ka sugan ama qof kale oo wadan kale jira lacag ku soo dirad ka sugta noqotid mar hadii aad cid kale ku tiirsan tahay noloshaada ee aad doonaysid adiga noloshaada maanta in qof kale maareeyo ama cid kale ay maareeyso hada doonaysid weliga horumar ma gaarisid jiilka adiga aad dhashana horumar ma gaaraya maxay yala adiga kaaga deesanayaan sababtoo adiga ayaa waxaad ku soo barbaartay ama aad ku joogta aad ku nooshahay inaad maxay aad cid kale ku tiirsanaad markaan ka hadlayno marka xilligan maanta lagu jiro qarnigan lagu jiro wadamada uu ka mid yahay wadanka Mareykanka oo wadamada caalamka uga agooda badan waxaa lagu tiriyaa boqolkiiba 95 dadka ku nool inay yihiin dad ganacsada ah oo business ah oo entrepreneur ah wadamada Yurub ay ka mid tahay Great Britain ama wadanka loo yaqaana UK loo yaqaano sidoo kale wuxuu ka mid yahay wadamada ku tiirsan dowladaha laakiin dadka loo yaqaano soo galootiga loo yaqaano background kooda u yahay ima garant background kale waa dadka dhaqaalaha ugu badan wadanka ka sameeya ganacsada ah likadaalik sidoo kale Mareykan marka tagtid dadka dhaqaalayahanada Mareykanka dhan waa dad soo galooti ah immigrants people ayaa la yiraahdaa waxay kuleeyihiin marka Mareykan inuu noqdo wadan qani ama wadan dhaqaale inuu noqdo waxa u sabab ah dadka immigrantiga ah ee soo galootiga ah sababtu waa dadka soo galootiga markay soo galaan ee wadan kale ka soo qaxaan ama ay wadankoodi ee ka soo hayaamaan ee wadanka imaadaan waxay la kulmaan xaalado adag ee nolol ah waxay la kulmaan wadanka dhaqankiisa inay bartaan waxay la kulmaan wadanka qaboobaha inay la qabsadaan waxay la kulmaan nolosha adag ee isbeddel kale inay la kulmaan qaar baa waxay noqdaan markay imaadaan darb jiif noqdo oo xitaa guri waayo dhaqaale waayo waxay ka bilaabaan marka waxa dhahan from the scratch wax la dhaho dhulka ka soo bilaabaan marka qofka markuu dhulka ka soo bilaabo meel cilla ah zero ever ka soo bilaabo ee uu dhibka arko uu dhibaato la kulmo ee mushkilada uu la kulmo wuxuu noqdaa qof adag oo maxay ah naftiisa isbixin karo sida darteed marka waxay kuleeyihiin dadka immigrantiga ah waa dadka ugu dhaqaalaha badan ee businessada ama ganacsiga waaweyn ee Mareykanka iskala ama Yurubiyanka iskala waa dadka soo galootiga laakiin dadka wadamada u dhashay ee sida tusaale kale hadda wadanka aan deganahay Norway dadka u dhashay asalka Norway dadka iskala ganacsada ma aha ma yaqaanan ganacsi laakiin dadka soo galootiga ah dadka immigrantiga loo yaqaano ee Norwegian waxa la inbounding dadka loo yaqaano waa dadka ganacsiga leh waa dadka businessyada sameysto waa dadka isku filnaada wax soo saarka yeeshto waa dadka isaga goosha wadamada tu wadamada markaan ku laabana Soomaaliya sidoo kale Soomaaliya waxay burburtay wixii ka dambeeyay 1980-meeyadii ilaa maanta Soomaaliya waa wadan burbursan haddana marka si loo eego dadka waxay ku nool yihiin dabaqado kala duwan dabaqada sare dad baa ku nool maanta oo hadda tagtid ee magaalooyinka waaweyn sida magaalada Hargeysa oo kale hadda tagtid Muqdisho hadda tagtid dad baa dabaqada sare ku nool dad baa dabaqada dhexe ku nool dad baa from the scratch ku nool oo noloshooda darba jiif ay tahay ee hadii maalinta quraacda ay helaan guri u hidan ay helaan nasiib ay tahay waxyaalaha soo dhan marka loo eego daraasada la sameeyay waxa tilmaamaysa dadka fahma ganacsiga noloshooda way dibiran karaan Soomaaliya maanta inay 35 sano ay dowlad la'aan ahaato dadkana ay nool yihiin maxaa u sabab ah waxa u sabab ah hadii suuqa aad tagtid inta ganacsi ee yar yar ee suuqa yaalo ee iyaga isa soo barbaariyay ma xisaabin kartaa haa islaanta rootiga gadeyso hooyada caanaha gadeyso hooyada yaanyada iibineyso hooyada qudaarta kale gadeyso hooyada hilibka ka faa'iideysanayso wiilka reerkiisa hilibka ka waanka ku biilayo midka sandaqada yar ee dukaanka yar intuu furtay caleenta iyo waxyaalaha yararka isku celcelinayo waa kind of business waa ganacsi waa dadkaasi marka ganacsiga hoos ka soo bilaabo maxay kobcinayaan waxay korinayaan ama kobcinayaan bulshada kaba soo qaad maanta dukaan hadii aad furtid
dukaankaada xaafad aad ka dhaxfurtid xaafadaasi inta qof ee dukaankaada ku xiran xisaab ma laha mid baad deen ka qaadanayso deen baad siinaysaa saaka ilmaha carruurta waxuma ay karsaneen deentaas koobka shaahi markaad siiso ilmihii cunto bay u karinaysaa lamisa en mid baa ka qaadanayo alaab ka qaadanayo oo inta waxa laga yaabaa inta qalimo iyo alaab isku xirxiro inuu maanta soo wareejiyo ka faa'iido hadana ku soo celinayo hadana faa'iidada ka qaadanayo taas macnaheedu maxa weeyaan ganacsiga sidii soo rasuulka naxali sallallahu alayhi wasallam uu u duceeyay waa loo duceeyay ganacsiga mar hadii aad ganacsi dhex gashid waxaad ka maarmaysaa kow inaad cid baridid labo waxaad ka maarmaysaa inaad cid adoon u noqotid oo aad u shaqaysid waad ka maarmaysaa saddex waxaad xor u noqonaysaa inaad sadaqo baxsatid maxay yeelay markuu aad ganacsi kuu furan yahay ee ay faa'iido ku soo gasho adigana waxaad bixisadaysaa waxaad cuntana waad haysataa waxaad sii wadatana waad haysataa maxay yeelay ilaah subxaanahu wa tacaala wuu kuu barakeynayaa laakiin markaad cid u shaqaynaysa ee shaqaale aad tahay ee bishii mushahar aad qaadanayso mushaharka markaad soo qaadato waxaad ku bixinaysaa deynta lagugu lahaa haddana deen kalead gelaysaa goormaad isku filnaan gaaraysaa markaa weligaa ma gaaraysa isku filnaan marka aan ka soo laabto maanta markaa ganacsiga caadiga traditional markaan ka soo laabto inta badan aniga waxaan ka hadlo waxa weeyaan waan ognahay ganacsigaasi traditionalka la yidhaahdo ee dukaan la gado ee alaabo la gado ee dhar la keeno ee ganacsiga noocyadiis kala duwan la keeno waan aqaanaa dadko dhan ma wada heli karaan may dadko dhan ma wada heli karaan ganacsiga maxaa yeelay ganacsi markaad gelayso wuxuu u baahan yahay kow inaad dhaqaale haysatid labo inaad haysatid maxay in aad haysatid meel kuu kiraysan ee alaabtii aad keento ama ganacsiga aad keento markaa kadib alaabtii markaad keento qarash soo geliso inaad haddana macaamiil heshid ayaad u baahan tahay taa darteed dadko dhan kama bixi karaan markaa qofka dhalinyarada ah ee maanta jaamacad soo dhameeyey ama dugsi sare ka baxay amaba hami ganacsi leh ee lacag aan hayna muxuu sameynayaa markaa wadamada markaa aan ku laabtay reer galbeedka maraykanku ka mid yahay dadka ganacsatada ah ma u baahno inay ganacsiga lacag ku bilaabaan aan ku celi mar kale dadka maraykanka ah maanta loo yaqaano entrepreneur ama garansiga loo yaqaano ama dadka soo galootiga ah ee entrepreneurka ah ee shaqaysto laakiin wadanka kusoo galay qaxootinimada ee maanta shaqaysto lacag kuma bilaabaan waxay lacag haysta kuma jiro nolol maalmeedkooda hadday awoodaan qaar baa waxay ku nool yihiinba homeless ku nool yihiin ee ka bilaabeen ganacsi zero iyagoo waxba hayn ka bilaabeen tusaale ahaan siinaya waxaa jira nin la yiraahdo Tim Midler facebook ee dad gashan friends ugu leeyahay waa nin naafa ah curyaan ah wuxuu u dhashay asaliin ahaan waa nin afrikaan ah laakiin afrikaan mareekan ah waa waxa ku dhacay paralyze gacan iyo lug ayaa paralyze noqotay xaaskiisa way ka tagtay markuu paralyze noqday homeless ayuu noqday markuu ka sheekeynaa mararka qaar you feel sad macnaha murugo badan ayuu leeyahay xanuun badan ayuu markuu ka sheekeynaa laakiin kuwa wadankeena ka jira ka dhibaato badan tusaale ahaan baa idinku kusoo qaatay ninkaasi sanadkii 2022 homeless ayuu ahaa maalin maalmaha kamid ah ayaa wuxuu tegey wuxuu yiri waxaan tegi jiray maktabada meesha buugagta lagu akhristo maktabada wadamada horumara maktabadooda waxay leedahay meel free ah buugagta lagu akhristo kombiyuutara free ah oo aad geli karto internetkaada aad ka daawan kartid bay leeyihiin maalinta markaad soo gashid buugta iska akhrina ilaa gurmaysa habeenka aad u hoyatid laakiin maalintii meesha markaad joogtid habeenkii meeshaad aadi lahayd maalintii maalintaada meeshaad wax badan ku dhamaysan kartaa marka wuxuu yiri buug baan ka akhrisan jiray bubliteg waxaan imaanaya sorry bubliteg waxaa lagu dhahaa norwegia lagu dhahaa laakiin waxaa waaye buugagta meesha lagu akhristo aan idhaahdo maktabad aan idhaahdo marka wuxuu yiri meeshaan ku akhrisan jiray maalin maalmaha kamid a wuxuu ku arkay isaga oo kombiyuutarkii isticmaalayo library-ga isticmaalayo wuxuu ku arkay shirkad la xayeysiinaya suuqa soo gashay fursadahana ogaada marka aan ka hadlayno ganacsiga fursadaha markay cusub yihiin la gaaba marka wuxuu yiri waan fiiriyey waxaan siru dhah waw fursadan inaba caadi maaha kambanigan lunch ayuu sameynayaa program cusub hadda soo baxay waaye kambanigii marka wuxuu dhahay lacag maan haysanin nin saaxiib asxaabaana wacay oo isagana dhinaca businessyada online aad ugu fiicnaa waxaan ku dhahay niyo barnaamij noocaas ah lacag aan kugalama haysto $50 lagu gelayaa $50 ma iga bixin kartaa ninkaasi $50 nin baa ka baxshay ninkii markuu ka baxshay barnaamij sida uu ku galay uu ku bilaabay ninkaasi hadda bishii waxaa usoo dhacda $100,000 iyo abaafu ka sameeya
online ka bisu ka samay gurigiisu jooga ee laptop yar iska wata waxba ma wato halka online kaas uu ka shaqeystaa kambanigaas fursad wuxuu kaga faa'iideystay isagoo marka launch lagu sameeyna suuq soo galay inuu galo ee uu ka faa'iideysto kali wuxuu dhahay ee su'aal la weydiiyay waxa ay ahayd sidee baad ku gaartay inaad intaas oo lacag sameysay within 8 months 6 months inta u dhaxaysana ku sameysid wuxuu dhahay waxaan isticmaalay baraha bulshada isticmaalay Facebook aan isticmaalay wuxuu dhahay Facebook geeyga dad badan ay ugu jiraa saaxiib badan ay ugu jiraa marka aan Facebook ku soo share gareey oo aan dhaha barnaamijkan aan bilaabay lacag intaas aan ku bilaabay in lacag maana haysan maanta intaas aan sameeyna maalin kasta inta aan sameeyo isbuuc kasta inta aan sameeyo dadka aan la wadaagi jiray dhah in sidoo kale waxaan la wadaagi jiray product company uu gado wax tarkay leedahay in qofka maxay u taraysaa fitminada maxay taraayaan ninkii muddo gaaban ayuu wuxuu bilaabay inuu lacag badan sameeyo in kambaniga markuu qofka uu soo galo uu ka gaaro darajooyinka loogu talagalay uu ka gaaro ama wuxuu sameyn karaa in half million ayuu sameyn karaa qofki in waxa jira waxa wuxuu leeyahay wax la dhahaa diamond bulls kaasi ayuu kaga faa'iideystay fursadii marka ay cusbad ayuu kaga faa'iideystay uu heer ku sameeyay ilaa $100,000 bishii maanta guri ayuu iibsaday guri aad u qurux badan ayuu iibsaday muddo 8 bilood gudahood ayuu gurigu iibsaday noloshiisa way isbedeshay gabadha shalay ka tagtay xaaskiisa kaga tirtiray homeless days maanta u baahan tahay laakiin ma rabo ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa u soo qasbay inkastoo dadan islaam uusan ahayn laakiin fursada waxaad ogaataa meel dheer kama jirto tusaale waxaan u soo qaatay ma aha calaashan isku mid ma tiina adiga ninkaas waxa badan isku kala duwan tiin laakiin xilligan maanta lagu jira ee qarnigan tiknoolajiyada ah ganacsiga waliba ganacsiga digitalka ah siyaabo yar ee fudud ayaa looga faa'iideysan kara waa qofka soo jeeda ee indhaha ay u furayeen bamisa ama Muqdisho joog ama Baraawe joog ama Goobween joog ama Balcad joog ama gobolada dalka meesha doontaba joog hadii aad haysatid maxay bis mobile ka gacanta aad haysatid internet aad haysatid ama internet aad haysatid mobile ka gacanta aad haysatid waxna aad akhrin kartid waxna aad qori kartid wax aad fahmi kartid maanta fursadaha ganacsiga ee online ka ah way buuxaan ma u baahnid inaad lacag badan ku bilowdid markaan ku leeyahay fursadaha ganacsiga online ka aan ku leeyahay micnaheeda ma aha in aniga meeshan ku jiro ama aniga waxaan ka shaqeystay inaad ka shaqeysid micna badan ma sameeyneyso waxaan micna ku sameeyneyso fursadaha wanaagsan inaad gaadid ee aad ahaatid update aad ahaatid ee aad soo jeedid ayaa muhiim ah sababtoo ah maanta hadii aad shaqeynaysid shaqaale aad tahay ee cid aad u shaqeynaysid fursad waxaad haysataa adigoo shaqeynayo aad part time ku bilaabi kartid businessyada online ka ah aad part time ku bilaabi kartid maxay investor aad noqon kartid oo ganacsi invest gareen kartid